بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت أي تاريخ ذو تهي سقالي توانكي بشي كوبي توناد لبضو كون يصدح اللباتنك سيد وضع أرقتان. ما أنت وحن تاغن هاي حرونتي اللحاء إيها يد مارين تمسيبوين كغرنك صدمة وحن كشقينيني maalmihii u dambeeyay fatahaadihii ku dhuftey dalka si aad la wada socotaan. maalmihii ugu dambeeyay waxaan ka soo warramaynay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. maanta waxaan ka warramaynaa xarunta dhexe. baan warbixin ka bixin doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo. waxaan rabaa maanta inaan soo koobo maalmihii ugu dambeeyay shaqadii ay qabatay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka si aan la wada socono. daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaaduhu waa saameeyeen. beledweyne wabigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaala insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo. sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyay waxaan gaadhsiinay macaawino ay isugu jiraan raashin iyo dhar, marakanecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow. ayaan gaadhsiinay Kismaayo, waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaasi 1250 qoys. Koonfur Galbeed, macaawinada ilaa hadda aan gaarsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa macaawino ku dhow 3000 oo qoys. dad kor u dhaafa ayaa hay'adda maaraynta kaliya ay gaarsiisay. waxaa kale oo jira hay'ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaarsiiyeen intaa in ka badan bay gaarsiiyeen. waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaarsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaarsiinay timir iyo raashin. waxaa kale oo aan amba bixinay maanta diyaarad wada marakanecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. marka maanta oo 19 bishu waxay ah maanta oo 19 ah waxaan dirnay 2 diyaaradood. diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. diyaaradan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. diyaaradan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 700 oo iskugu jira daawo iyo marakanecooyin iyo raashin iyo timir. sidaad la wada socotaan oo kale, hay'addu maalmihii ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysaa doonyo dadku ay iskaga gooshaan, maadaama ay ku dhuftay ay ku dhufatay fatahaado. doonyahaas ilaa ay hay'addu hadda gaarsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan. waxaan bartaan uga dirayaa baaq qof kasta oo i dhegaysanaya. waxaan leeyahay waxa macaawinada ah oo sida la og yahay ku keenay dadka sidii lagu talagalay hala gaarsiiyo.